وزيرك وسارة ورفا فين تردغن كي يوعي قلنت جمهوريه دا سومالي نان عبد الرحمن عبد الله فارح اياك ورما يمددي حلك وهي اسبدل كبالاران اي كساميين شقدا اي وسارة دا ديق عصوبة وشقدا فرديد كنقطين الدردر قلي يومق عابي وسارة ورفا فين تردغن كي يوعي قلنت جمهوريه دا سومالي لان خميستي هوري وحام صوصة رئيسكو شاندين كدي مركي عانو مدو حلا حلقين على مقعابي أنو دونيني إن أنو سي حوق أو حصانيد أنو أو أغانو سيدي وحو جيران سيدا اللبضة سعطان وحانو أغاني إن قابك أي وسارد أردي سنتهي أما سيدا أي شقايلو هيهين آني هاين سيدي حبونيد اللقو أي ما أي وسارد وشقاين لحي سيدا دراديد وحانو أغنهي وسارده دولد أردن حتى وقت جينا نشقاله إلى حين سلوسه عليه هبكي شقدا وحنصوص صهري إنه قف كست أو شقاله وجوه تطبدي يبرك هوشي سبلاه يعني كبلاهني كدي بيسكو شاندين تن وحنو أو أدي إكسني إن آنو ضد بدن أو مد بدن ميشي كشقيني أو أما شق دالين رب بدن أو أدو شقيني سي إن آنو تيينو أو آنو أيجينا مورال كود كروسو قادنو maxaa hayday wasaaradii iyo qaybaheedii dambana aanu ayagana dhig cusub ku shubno oo aanay mar walba noqon inuu qof uun halkiisii uu joogo uma aanan eegin sida ay dhaqanka Soomaalidu u badnaa ay wax loo magacaabi jiray waxaanu eegnay karti waxaanu eegnay aqoon waxaanu eegnay xirfad sida daraadeed dadkii aanu islahayn way ku haboon yihiin TV-ga qaranka ee waliba kuwa dibadda waan xafiisyada oo dhan soo wada xidhnay ka London mooyane waxa ka shaqeyn jiray koob iyo 30 qof baad dibadda ka shaqeynayay dadkaasi barnaamijyada iyo wax soo saarkoodu aad iyo aad u liitay oo hooseeyay kharash badan oo aydan aqligu keen karin uu ku bixi jiray marka awooddaasina waa awooddi xeerka iyo sharciga aniga iyo ogolaaday ayaan u adeegsaday waxaan aniga awooddayda hayna ma nadiigsan waxa kale oo wasiirku dhanka kalena ka jawaabay eedeymo uu soo jeediyay maray hore ee telefishanka qaranka Soomaaliland horta madaxweynihii magacaabay madaxweynihii hore ee maamulkiisi tagay weeye dawladdiina way la tagtay wasiiradii iyo wixii uu magacaabayna way la tageen hadda wasiiradii ka tirsanaa dawladdi hore dubba xeer madaxweynaha cusub oo ugu magacaabay isaga waxa kale oo la sameeyay xeer nidaamiye cusub oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Musabbiix Cabdi soo saaray waxaana ku cad in muxuu ahaa TV qaranku uu hoos yimaado wasiirada warfaafinta oo wasiirku madax ka yahay sidaa daraadeed xeerkaasi ayaa sheegay in uu isagu meesha ka baxay agasmaha maamulka iyo maaliyadda Xasan Maxamuud Muhammad ayaa isna dhankiisa ka hadlay shaqada ballaaran ee ka socda wasaaradda warfaafinta kana jawaabay hadal ka soo yeeray qaar ka mid ah xisbiyada qaranka horto markii saddexaad ninka xisbiga uu cudmagiisa kuma xafsaa oo si toos ah ay weeraray waxa eedu sheegay in horta waxba kama jiraan haba uu weeraray waxa ka khaldan oo aanu fahamsanin meeshuna tan tukaan riirkoodu leeyahay iyo in ay tahay xafiis dowladeed ninkaas isagoo ilmo adeersanaya ayuu ii yimi isagoo leh kursiga adiga ayaa noo jooga ee xaqayagii ayaanu kaa doonaynaa waxaan doonaynaa inaad saddex qof oo ilmo adeerhaday aad ii shaqada iyo qortood shaqaalaysiiso waxa kale oo aan kaa doonayaa inaad gunno fiican aad meesha iga samayso runtii waxaan la yaabay noqotaa arrintaasi waxaan ku waran shaqaale reereed meel shaqaale dowladeed baan ahay oo dowladda u shaqeeya halkana uma jooga reer qofkuna ma fiicna inuu qofka bilaa sabab ku mashquulo bishii hore laba jeer ayuu hadlay uu si toos ay weeraray taas waxay muujinaysaa qiyam la-aan iyo kalsooni darro badan oo ka jirta marka anigu caayi maayo isaga iyo xisbiga uu cidmidna sharaf fiican mudan yihiin laakiin sahal eri baan leh xisbiga ucud iyo mas-uuliyiintiisa xisbiga ucud waxaan leeyahay waa markii saddexaad magaca xisbiga la igu maago anigoo ah shaqaale dowladeed oo aanay ahayn de inuu xisbi qaran oo intaan leeyahay
وقف شغالة دولية ده معلومة بقومعه ما هتن شرفتي حزب قرن ما هاي شرفتني وحن الله دي بس قصحة وح خلدن دي بقول نقطة أو صحة لما كقف دليل يروق على أم واحد كلامك اللي هو عين وح أنشرين لأبوره تحزم وح ليش دي على معه بد ماشي شرتنا معه وح الله مدرسة ولا جوا أنتوا وح يا بعه وما نكسنين ودنا كان وشقينه وزارد أن رسنا دورد أصباتي إسبدل بايمي وحبي بدلي سنة أنا اللي بدلي كرا قفك اللي كيني كرا ما أنا بقفك اللي أقدر أشقيني.